hotel mansour ee magaalada berbera habeenkii xalay ahaa waxaa xaflad weyn loogu qabtay marwo saada jaamacadan oo ku shaacisay inay u tartami doonto xubin golaha baarlamaanka soomaaliland ah doorashooyinka soo socda ee kaabiga inagu haya kumanaan qof ayaana buuxdhaafiyey hoolka munaasabaddani ay ka socotay odayaal dhaqmeed dhallinyaro aqoon-yahan iyo weliba taageerayaal xooggan oo ah kuwa codka siin doona marwasaado jaamacadan waxaana ugu horreyn ka hadlay xafladan odayaal dhaqmeed ka kala tirsan beesha ay u dhaxday iyo beesha ay ka dhalatay codkiinna si fiican ugu taageertaan saado jaamacadan oo aanu idiin soo xulay haddaanu nahay odayaasha iyo gobolka saaxil labada beelood ee ka soo jeedo reerkay u dhaxday iyo reerkay ka dhalatayba halkan waxaan ku saacinaya saado jaamac oo haldoorkii dumarka ah haddaan labada beelood ay ka soo jeedantahay labada beel diyaar baanu nahay war soo dhaweynaa inantana waan dooranaynaa annagoo ah beesha ka soo jeedo saado jaamac aadan inaanu taageero weyn u hayno aan wakiil ka ahay suldaan ibraahim daahir bullaale uu soo wakiishay waxaan u haynaa cod miisaanle cod miisaanle baan u haynaa haddaanu lahay beesha reer iyo aad iyo aad baanu saada haddii eba kuuno yahay aan u taageeraynaa una codaynaynaa abtii saada jaamac aadan waxa weeye waa gabar reer illaa oo reer illa u sharaxan waxa weeyaan iyada horta taasi waad laga guddoomaysaaye meel loogu qor iyada beesha ay ka dhalatay cabdiraxmaan muuse iyaga hal un baan oranaya ilmaadeeraday cabdiraxmaan muuse waxaan leeyahay wixii inaan lahaan jirtay diyaariya annagoo haddaan reer idlanahay annagay noo sharaxan tahay idinka waxay idinku leedahay wixii inaan lahaan jirtay diyaariyaad ugu talagasheen sida aynu xafladda u soo camirnay ee aynu maanta u taageersannahay waxay nooga baahan tahay maalinta dhabta inaynaan farta la qalqalloocsan oo aanu ku matalayno laba beelood oo hindiya aanu halka ku matalayno baweynta beesha reer ille iyo beesha cabdiraxmaan muuse iyo dhammaan marwada oo ku qaaliya gobolka saaxil ooxaan guddoomiye halkan aan kugu sheegayaa amba ay ku suntantayba saado inay qof qaaliya oo gobolka iyo dadka iyo bulshada intaba ku qaaliya inay tahay intaasi kadib marti sharaf sare oo ay ka mid yihiin xildhibaan golaha deegaanka ah ayaa si weyn u taageeray musharaxnimada saado jaamac aadan gobolka saahil oo dhan waa hawaa haldoor ku sutan gobolka saahil waxay codka uga fadhidaa saahil oo dhan bay uga fadhidaa waa halweynay aan odhan karo waxay kaga sutantahay gobolka saahil taariikh dahaba caawo waxaynu hambalyaynaynaa saado waxaynu dhiirigelinaynaa saado waxaynu marti u nahay saado waxaynu doonaynaa inuu qof walba halkan jooga kaan isagu wuu codayn karno inuu ka guriga u jooga u kaambeengareeyo uu codka u weydiiyo waxaan halkan ka hambalyeynayaa saado jaamac aadan oo dumarow in badana ka hadlaynay inaa xuquuqteenna iyo awooddeenna laga arkaynin siyaasadda somaliland maanta waxaynii sharaxan qof ama hooyo ah u sheegi karaa saado jaamac marwo saado jaamac aadan waxaan leeyahay in adeer bugran waa ku soo dhawaynaynaa aadiya musharax saado jaamac aadan oo taariikh wanaagsan ku leh bulshada reer saaxil ayaa ballan qaaday inay tacab badan gelin doonto inay ummaddeeda u shaqayso marka ay ku guulaysato hankeeda caawa la shaacinayaa xafladdeen ku ahaanayay musharaxa golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan inaan caawa ay noqoto intaa ka bacdi waxaa madnaaniga mudan guddoomiye faysal cali xuseen oo ii gartay inaan u matalo xusba gawicid gobolka saaxil aad baan ugu mahad celinayaa waxaan idiin sheegayaa waxaan u sharaxanaya golaha wakiiladu waa sharci dejin waxa aad matalaysaa mujtamacay soo doortay reer saaxil inaan matalaad u joogo waxaan kaloona qabanayaa haddii ilaahay igu guulaysiiyo inaan xeerarka sharciyadaha dowladdu ay culisay iyo wasaaradu annaguna aanu dabagal ku samayno hadday tahay caafimaadka hadday tahay waxbarashada hadday tahay dhaqaalaha hadday noqoto waddooyinka jamhuuriyadda somalilan inaanu dabagalno xeerarka u adeegaya bulshada ay ka mid tahay
xeerka arrimaha bulshada injineer Faisal waa gudoomiyaha kaliya ee heliyaha uu barbardhigay. ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga UCD Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay xisbi ahaan inay aqbaleen musharaxnimada Saado Jaamac, isagoo ka codsaday in codka la siiyo haweenka oo kor loo qaado hankooda. damcad furan baanu kaga aqbalay musharaxada Saado Jaamac. haddaan xisbiga cadaalada iyo daryeelkana waa ogolaanay inaanu sharaxno, waa ogolaanay. Saado waxay ka mid noqotay dadkii magaalada Saaxil labeenta ahaa ee reer Saaxil ee aan ka soo sharaxnay deegaanka iyo baarlamaankaba. Yaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera. Macmiil in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damalah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka, iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.